بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكوسو دوادا ورئيس كوبان وان ليلان دونو قريقان يوسف بيحيو كميدا قريقان ادر هير سومالي لان قريقان سينو لوو دسعونو وحا قبقبك دو مددي محكمة دستوريقا هي او قبطي قدوميه هرأي قولاها وكلاد عبد الرساق خليف سينو اقنا هي قدوميه ويس عسيلي ارين تاكيس كاسي محل كاس ايو كودا ماذا مسوو سيسعوني بل فافاهين شرعيك بيحي وارن سلاح شاكتي ان دعودي إن محكمة السرطة هلا يمركي لوك بيجي إن ويس عسلي قدومي هراء إن عبد الرساق خليف يقول أو كيلو إس عسلا دا إن ويس عسلي ما همد أما يسترسا تعودي إن عقابته هيد الله هيستي سيدا حرالية قد شاقين كسوني نظام كي شرعي ها أنا مسلين برسيجر كنا نتواصل مرين لكن waxa la raaw dhon brig dalo bad brin dalo sharciiga qallo ciintu ku qallacsamayo balsaha jibin xeer laantii inaani jibin baan baan qarsanay ay qalluuciyeen intii uu qallacsamay oo barasiijirki saxda ahaa ee xeer ku sheegay sababo jira aawadood in aan loo marin oo madani lagu dabaqay marka qaybta madaniga in maxkamadii dastuuriga ahayd in wax ku soo afjarantay saxsiladiisa لكن waxaa bilaabmaya marxalad kale oo ah marxalad ciqaabeed dacwad ciqaaba oo sidoo dhigayo in qodobka in 97aad imka qodobkii 94aad ee xasaanad oo xeerlaliyu doonay sidii looga qaadlaama lu wacdin la dambiga ayaa in buray laakiin waxaa la galaya marxaladii 79 uu sheegay dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 97aad wuxuu sheegay qodobkaasi marka maamuska laga qaado in la sameeyo maxkamadda sare ee cadaaladda maxkamadda sare ee cadaaladana marka madan isagu fudeydiyo wax xasaanadii lumiyay iska qaaday buu isxasilay xuquuq fara badan buu la siilay isagoo hadda ninkaasi qaranka in qori u qaatay ayuu haddana wuxuu leeyahay 25% mushaarkiisa xuquuqas marka sharciga ku yeelan xeer lambar 62/2020 xeerka maamuska qaranka leeyahay xeerkaas wuxuu siinaya 25% mushaarkiisa iyo waxa uu siinaya maamuus qaran waxa uu siinaya aas qaran loo sameeyo waxa uu siinaya in uu golaha guurtida xubin sharafeed uu noqdo waxa soo dhani waxa u baahan yihiin ciqaabti soo afjarisay marka qodobka sharci ee ku sii taagan wali waxa weeyaan qodobka in 148aad ee eedisu tahay khiyaamo qaran oo lala akhriyo qodobka 82aad ee xeerka habka ciqaabta oo sheegaya in eedaysanaha lagu eedeynayo dambi isagoo maqnaa la xukumayo oo xukun ciqaabeed ku dhacayo marka ciqaabtaasi de waxa ugu sareysay imka ciqaabta ku eedaysan yahay dilba ugu sareysa khiyaamo qaran waxa weeyaan maxkamadda awoodda u leeyntay xafiiska xeerlaanta ay horgeeyaan in lagu qaado in qodobka sharciyi ku eedaysan yahay qodobka 148 oo lala akhriyo qodobka 188aad ee xeerka habka ciqaabta guud oo sheegaya dil toogashaan in lagu xukumo marka ciqaabtii may dhameystirmin ilaa ay dhameystirantana dacwadaas ma istaagayso waxa weeyaan in la dhameystiro oo imika isagu baad xasaanadii iska qaaday oo iscasilay uu ka hor lacay uu iscasilay uu fudeydiyeyna hay'adihii ahayd carqalado fara badan u taagnaa buu fudeydiyey laakiin xuquuqo fara badan oo uu leeyahay isagoo qaranka qori u qaatay waa inaan mushaharka islaanta caanaleyda laga qaadaya aanu u dhicin haddana oo xaqiisii waa xaq buu leeyahay ilaa laga soo afjaro xuquuqdaana maaha wax qaranku istaajinayay waa wax xaq u leeyahay xeersiyey marka si loo soo afjaro arrimahaasi waa inay dacwaddu sii socotaa ay proseskooda dhameystiraan baad leedahay waa sii soconaysa dacwaddu dacwaddaas maxkamadda awoodda u leeyahay xafiiska xeerlaalintu geyn doonaan marka la geeyana eedii khiyaamo qaran xeerlaaliyu afkiisa ka sheegay oo waafaqsan qodobka 448aad oo khiyaamada qaran ka hadlaya ayaa ku sii taagnaanaya laakiin wixii madaniga ahaa ama xasaanadiisii wixii siiyo dhan ayaa imika soo afjarantay iyo golihii wakiilada looga baahnaa xasaan qaadida iyo nidaamkii barasiijar buu soo afjaray waanu fudeydiyey laakiin makama baxsan karo ciqaabta xitaa qofku inuu iska soo noqdo maaha beriyu yidhaahdo waa inuu cafis madaxweyne soo la siiya oo uu cafis soo weydiistaa qaranka laakiin beri hadduu sidii xaabsada inoo soo noqdo oo siday nimanka xamartigoo kala soo noqdo qarankana lafjab bay ku tacee bay ku tahay waayahay
haddii ay xeer ilaalintu kiiskaasi wadi weeydo iyada maxaa shuruucda ay ka qabtaa in dowrta waxna waa xeer aan ma qabo markii hore in Cabdirsaaq la iska eriyay xeerariyaha guud hadii uu xeer ka shaqeynayo maanta way sii soconaysaa waa hadii xeer laga shaqeynayo hadii hebele iyo dana kale laga shaqeynayo aanu ma sheegin laakiin marka xeer laga shaqeynayo xeerkii wali muu dhameystirmin xasaanadii iyo maamuuskii uu siinayo xeer lambar 62/2020 xeerka maamuuska qaranka ayuu wali haystaa waa inuu isagana xasaanadiisa laga lumiyaa oo dambi ciqaabeed uu ku cadaadaa ilaa iminka isaga isla saxan laakiin weyn dambigu meel fadhiistaa iminka waxaad ka digtay in Cabdirasaaq uu mar kale dib dalka ugu soo laabto haddii uu baahdo dariiqa sharciga uu marayaa muxuu yahay marka in madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay qofku isaga oo xukun ku dhacay in uu cafi siiyo marka nidaamka ugu saxsan waa qofku isagoo maqana ah in xukun ku dhaca maca kuwa soomaaliya taga waxaan soo jeedin leh muwaadiniinta aan lumin soomaalilandirnimadoodii ama jinsiyaddii soomaalilandirnimada ee weli xamar qaraabanaya qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland waxa weeyaan in la laysteeyo oo maqanayaa lagu wada xukumo qodobkan 48 oo lala akhriyo qodobka 48aad ee xeerka habka ciqaabta oo sheegaya qofkii isagoo maqana ah maaha isagoo maxkamadda joogan qareen buu soo dirsan karaa in difaacayaal kale soo dirsan karaa laakiin waa in xafiiska xeerlaantu kusoo ogaa dembiga lagu eedeynayo maca kuwa kale ee in qaar kale aan maka xusnayn maaha in isaga uun la eedeeyo dad fara badan oo shaqaale qarana ayaa maca hadday agaasimiyaal guud noqoto hadday mas-uuliyiin kale fara badan noqoto waa into qaranku laysteeyo dabadeeta eedan la wada saaraayo la wada eedeeya wixii qaranka ku gafay ee qoriga u qaatayba xildhibaano kale oo ka mid a golaha wakiilada ayaa qaarkood waxay qabeen in Cabdirasaaq iyagu waajibkooda sharci ay ka gudan doonaan arrintaasi sax ma tahay waa arrin wanaagsan buu ahaa halkaa laftirkeeda waxaan anuu jeclaa xafiiska xeerlaanta guud inuu toos ugu gudbiyo sida uu sheegay qodobka 97aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland uu maamuuska xayuubinta uu weydiisto golaha oo aanu mudan dastuuriyo dacwo dastuuriyo furin waayo siyaasadu may baahnaynba iyo in cid baa ka soo horjeedee toos in golaha loo weydiisto iyaga haddii waajibaadkooda gudan waayaan qaranka la xisaabtami lah markaa xildhibaanada laftirkooda may ahay in la yidhaahdo in xasaanada way diidi doonaan iyo way golaha waxaan kitaab bay ku dhaarteen qodobka 98aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ay ku dhaarteen kitaabka qur-aanka ay ku dhaarteen dee ninka laga hor cadaynayo haddii laga hor cadayn kari waayo wax way difaaci laakiin ninka qarankan u shaqaynaya xildhibaankaa sabab uu ku diidi karo marka dhaliilaha lasoo dhigo waayo inagoo shacaba ayaa arkayna waxyaabo badan wax badan oo kalena qaranku u ogi waxaa marka lasoo hor dhigo ma qabo inuu xildhibaan diidi leh laakiin xabadaasi xafiiska xeerlaanta waxay ahayd inay toos u horgeeyaan sharciga waayahay Cabdirasaaq Khaliif way iscaasilay kursigii guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa banaanaaday shirgudoonkii kale may saameynaysaa kursigaa banaanaaday mise kaasun baa lasoo buuxinayaa waa si wanaagsan waa runo way jirto xildhibaano fara badan oo sharaxayo labaad iyo saddexaad ba isku sharaxayay baan arkay laakiin xeerku wuxuu sheegayaa in xubinta keliya bannaan uun lasoo buuxinayo xubnaha kale haddii ay iscasilaan ay u tartamaan boosishanada kale oo boosishankaa koowaad ay u tartamaan xubinta saddexaad hadday xubinta koowaad u tartanto waxa suurtagala inay daha dhow lumiso laakiin xubinta labaadna haddaan iscasilaad baa laga rabaa haddaanay iscasilinoonay boosishano kale u tartamin boosishankooda sidii buu ahaanaya wuxuun buu saameynayaa kursiga qura ee guddoomiyaha markaa labada xubnooda kale haddii aanay iyagu iscasilin unay boosishanadooda bannayn ama aan mooshin golaha kaga iman waa inuu mooshin ama golaha kaga imaadaa shirgudoonka laga wada qaadayo waa qodoba iyo inay iscasilaan oo ay u tartamaan boosishanadan labadaa habun bay ku waayi karaan hab saddexaad kuma waayi karaan horta sidaynu dad badan ka wada arkaynay oo madaxweynaha qaranka ugu horeeyo oo Cabdilaahi Darawal oo aan daawaday uu ka hadlayay CV-ga Faraton oo lahaa dee ismaan lahayn buu yidhi mar qura Cabdirasaaq baa ka badin doona wax badan oo inaynu ogeyn bay ogaayeen oo dadkan dee intu qofku intu kaa weyn ayuu kaa xogaalsan yahay marka anu waxaan dee u noqon lahaa
إن كستور بوسيشن كأنه عيد حنين قارة مع رأيو إن جبليس يعيدنا أنه حنين لكن قفك قرن ماذا أيا مهمة كوة قفك قرن ماذا يسقني قتني أيا قرن كنا حق بكرة مركاون سوت شيء ذي لفتر كيسو إنه قبلك بالكو يهاي نكاه راي قف كل لوجس مي ولبه أو كأستغفر الله يستغفر حلي بعنا ذي ده وعديه عبد الرزاق حتى أنا وشاعري سقوا دستور قدر كسر لواتنا دستور قرن كل أرسنا أو كتاب قرآن كل أرسنا حتى أنا شاعري إنه قرن كشقيني ودين عقله شقيني سقوا تيت الكي قدومي إنه ما حول إنه وح كلك كشقيني بينو شاعري وأني نودوهين عندنا كم قرصونين مرخاي حلو على ذا لفت الكودو ذي الشعب كأي ويدستان عفس ما دام إنك كأي صوت دورين أجد يذا كل ذو هرت هلا وياي هاي واحد شري مدنيال تاجر سنة أركت إذا عبد الرزاق خليف أو شيء إن مدبه ودنا قارو هذيك سنة أي حلك ووسي هاي حلو بنا ذا يك شر عقود محون غنيا وسؤال ونفسن هرت قف كأي واحد وعد يا مهمة إن مرك توقف رأيي سوو تغيير كرايد لكن أور إن هبسته حلبان كتغييرية تم قبوق يا مقرن لمن قرن قف قرق قاطي إنك تغيير يا حلباني سبب حلبان كسي هذا اللي في تركيسو استجابة سوعة دينا يدي إنه قرن كوريمي مرك هو اللي في تركودو قرن كينو دوبه غفير صدق أو تلعبه كقاضي ومهم هديك لقوله كقاضي بته أنش قلها وح أنش حلو سمي إنك صانع إنه أراك بقول لك قلها أنش وصوص عري لكن وح أنش حلو سمي حلبان هذا إن أي حينداب كشرعك عليان لكن إن قلها هي إن أنش حمرين تيسي جود إذا أنش حمرين تا أو جود إذا شو كتذا أيان شقين قلها حتى كواش شقين يان إن ماذا يرى التيفيه ديسكمي سوري استعجل وحلبكم يهلين